gudoomiye gobolkani maroodi jeex jaamac xaaji axmed ayaa warbaahinta u sheegay inay soo afjareen shaqaaqo u dhaxaysay laba qoys taasi oo soo jiitamaysay muddo 10 sanadood ah waxaana shaqaaqadani salka ku haysay muran dhuleed iyadoo ay ka dhasheen dhaawacyo soo kala gaaray labada dhinac gudoomiyaha ayaa halkaasii waxa uu ka akhriyay qodobadii heshiiskii labada dhinac ee ay xukuumaduna qaybta ka ahayd qodobada laga gaaray ee odayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelku ay saxeexeen qodobka koowaad waxa weeye ee labadii nin ee ugu horeeyay ee dhaawac isgaarsiiyay oo ah Cabdi Maxamed Xaashi iyo Xiis Yuusuf Awguuleed in laga raray guryihii ay deganaayeen imika oo ay u guuraan guryihii hore ee markii hore dhibaatadu inta aanay dhicin ay deganaayeen dhulkii ay isku hayeen ee u dhaxeeyay labadooda gurina laga dhigay dan guud oo dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka deegaanku aan cidna ka sheegan karin qodobka xiga dhulka uu hadda degan yahay Muuse Cabdul Qaadir Cilmi oo ah dhul ay hore dagaal ugu dhex maray laba nin oo ka mid ah labadan qoys oo dhaawacyo ku kala gaareen oo ninkaasina uu degay mar dambe isaguna inuu ka guuro dhulkaasina uu yahay dan guud muddo 20 cisho gudahoodana uu kaga guuro dhulka laga raray ninka Muuse Cabdul Qaadir Cilmina uu yahay dhul dan guud ah isagana aan cid sheegan karin dadweynaha iyo dadka deegaankana aan laga xigin cid dambe oodan karta iyo cid dambe oo sheegan karta midna aanu jirin arrin hiila oo ay ku cawdeen reer Awguuleed oo dhaawacii u dambeeyay ee hadda weli dhaawaciisa u dhaqta ka yaalo ay kaga cawdeen arrintana waxa odayaashu isla qaateen anaguna aan goobjoog ka ahayn 4 milyan oo ganaaxa in la saaro ninkii hiilka lagu eedeeyay dhinaca kalena ay qaateen oo runtiyadna guula dhammaan qoomihii labada dhinac ay iskala gaarsiiyeen oo dhammaa 56 halaad iyo bad dhammaantood waa la kala qaatay waxa isugu haray oo baaqi ka ahayn ma jiro waana la iska gacan mariyay waana la isaga garaabay wixii maxkamadaha galay iyo wixii xanafahe arrinta dacwadeedii ka dhashay qodobka lixaad ciddii wax ka soo celisa go'aamada heshiiskan iyo dhulka danta guud loo aqoonsaday waxay gudidu ka soo saartay ganaax ciddii ku soo noqota dhulka danta guud loo aqoonsaday ee dadweynaha ka dhaxeeya ee labadan dhinac ka mid ah ama cid kale oo deegaanka ka mid ah oo dhulka duba ooda waxaa lagaga heshiiyay 5 milyan oo ganaax in la saaro lagana raro meesha cidda ku dagaalanta waxaa lagaga heshiiyay in 10 milyan oo ganaax la saaro wixii uu geysto iyo sharciga oo la horgeeyo wixii maxkamaddu ay ku xukumaan ayaa iyadan lagaga heshiiyay ilaalinta dhulka danta guud iyo ganaaxida cidda ku soo noqota dhulka danta guud ama ku xadgudubtay heshiiska la gaaray waxa uu xil saaran ilaalintooda gudoomiyaasha labada degmo iyaguna goobjoog maanta ah maalintii horena goobjoog ahaa dabagalkeeda iyo taliyayaasha saldhigyada ee labada degmo inay ilaaliyaan wixii heshiiska ku xadgudba sharcigana ay hor keenaan tallaabo waafaqsan shuruucda dalkan ay ka qaadaan wixii ay iyagu ka baaxad weynaadana ay gobol ahaan soo gaarsiiyaan iyo qaybaha booliiska iyo taliska booliiska anaguna aan ku gacan siin sidoo kale yana waxaa halkaasi ka hadlay laba oday oo ku hadlayay labada dhinac ee shaqaaqadani ay ka dhaxaysay ee maanta la soo afjaray waxaanay sheegeen inay ku qanacsan yihiin qodobada ka soo baxay heshiiskaasi ay gaadheen isla markaasina ay dhaqan gelin doonaan 11 sanadood arrinkii joogay ee intaasoo qoomood soo maray gudoomiyuhu ka sheekeeyey sidaa uu sheegay buu ku dhammaaday waxna wixii ka soo noqda haddaan odayaalnahay iyo hadday xukuumad tahayba diyaar baanu nahay haddii cid wax ka soo celiso wixii arrintaa wax ka daba keena ee saddexdaa kaam ka mid ah ayaanu xeerka u goynay oo xukunkaas quseeya oo lagu qaadayaa oo aanu bara saabka iyo maamulka aanu ku taageersanahay maxamed faarax oo maadi wararka warbaahinta SBC hargeysa